KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Ma maalin talaada taariikhdana waa 23ka bisha November sanadka 2022ka. Ma maalinta 327aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 38 cisha hadii Allaah uu dal raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2008dii xilibaana ka koobnaa 69 xubnood oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ahaa ayaa lagu dhaariyay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2016kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allaah uu naxariiste Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo kamid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee suugaantooda aadka loo jecel yahay. Maanta oo kale sanadkii 2019kii dowladda Soomaaliya ayaa joojisay muxaadaro uu sanadkaas doonayay inuu magaalada Muqdisho ku qabto wadaadka la yiraahdo Sheikh Maxamed Cabdi Umal kadib markii ay dood ka dhalatay muxaadaradaasi. Maanta oo kale sanadkii 1890kii Amiirad Wilhelmina ayaa iyadoo 10 sano jir ahayd waxay noqotay boqorada dalka Holland kadib markii uu geeriyooday aabaheed oo boqor dalkaasi ka ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1943dii ciidamada Mareykanka ayaa qabsaday dhowr jasiiradood oo ku yaala dalka Japan. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1971dii dowladda Shiinaha ayaa kursi joogta ka heshay qaramada midoobay. Ugu dambeyn dhageystayaal, maanta oo kale sanadkii 1980kii dhulgariir ku dhuftay dalka Talyaaniga ayaa sababay dhimashada 190,000 oo qof.